وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل. وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل. وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل. قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل. تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل. وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وانساب مثل السلسبيل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواذا ودروستي أنكو قاذنيني قصص في القرآن الكريم، وموسم كي لباد إيا قصدي اللباد. قصدا ما أنت أنكو الرمين أحبتي في الله وقابيل إيا هابيل. قصدودي نبي آدم عليه السلام iyo hooyadeen Xawaa markii dhulkan loo soo dejiyay ee samada laga keenay dhulkan loo soo dejiyay waxa lagu yiri dhulkaasi u dega, dhulka amira, dhulka buuxiya, dhulka dega oo u soo shaqaysta jannada ayaa lagu yiri. noqda khaliifatullahi fil ard inni jaa'ilun fil ard khalifa. nebi aadam calayhi salaam dhulkan ayuu yimid, isaga iyo haweenaydiisii aqal bay dhisteen, way shaqaysteen, way xoogsadeen. Xaawa waxay u dhashay nebi aadam calayhi salaam 20 goor bay u dhashay. sanadkii walba waxay u dhalaysay 2 mataana ah, yacni 40 ciyaal ayay u dhashay. 40 ciyaal waa sida ay culimada waaweyn qabaan, ibn Hajar al-Asqalani iyo Nawawi iyo mashhuurka ibn Isxaaqna uu sheegay 40 ciyaal ayay u dhashay oo mataana ah. wiilkii walba gabadh mataana ayaa la dhalanaysay si ay u tarmaan oo tafiirtu u timaado oo dadku u bataan. dad kalena ma joogaan adduunka. ilaahay nebi aadam wuxuu u fasaxay calayhi salaam oo loo ogolaaday inuu awlaadiisan isweydaar isku guuriyo, yacni wiilkii gabadhii la dhalatay wiilka kale gabadha la dhalatay in loo guuriyo. qaabiil gabadh baa la dhalatay, haabiilna gabadh ayaa mataan la ah. marka waxaa lagu yidhi nebi aadam calayhi salaam wiilkan qaabiil gabadha haabiil u guuri, gabadhan haabiil la dhalatayna qaabiil u guuri, isweydaar. waxaa jiray wiilkan qaabiil curadkii buu ahaa, kii ugu weynaa ayuu ah. gabadhan la dhalatayna gabadh aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. haabiil gabadhan la dhalatay qurux aynkaasa ma lahayd. sidaa awgeed qaabiil wuu iska diiday inuu gabadhii walaashii ee haabiil ee mataanta la ahayd inuu guursado. wuu iska diiday. may buu yidhi, anigu waxaan guursanayaa mataantaydaan guursanayaa. haabiil aabbihii buu u sheegay aadam calayhi salaam, abba walaalkay qaabiil wuu ii diiday inaan gabadhii aan guursado. way isku khilaafeen. kadibna nebi aadam baa labadoodii u yeedhay. waxa uu ku yidhi, labadiinuba sadaqa la baxa, qurbaan aad ilaahay ugu dhowaataan dhiga, sadaqaysta.
sadaqadana waxaa jirayay meel sare la saarayay kadibna dab baa imanayay dabkaasi ayaa gubayay ama qaadayay qofkii laga aqbalo qaabiil wuxuu ahaa nin beer leh oo beertiisa qota ayuu ahaa beer fale ayuu ahaa haabiilna adhi jire ayuu ahaa haabiil waxa uu ilaahay ugu dhowaaday oo qurbaan uu ka dhigay wan aad iyo aad u weyn ayuu qurbaan ka dhigay qaabiil mid madax adag buu ahaa oo qalbi adag oo aabbihii aan aad uga edebsan buu ahaa oo xasadku uu laabtiisa u buuxiyey beertiisii buu galayoo waxaan fiicnayn buu soo guray isagoo oo niyad aan u hayn ayuu kadibna sadaqad ula baxay dabkii ayaa yimid nebi aadanna waxa uu ku yidhi kaa sadaqadiisa la aqbalo kaasi ayaa gabadhaa guursanaya sidaasaad ku kala baxaysaan dabkii buu ilaahay soo diray dabkii waxa uu qaatay qurbaankii haabiil ayaa la aqbalay oo sidaas ayay ahayd dabkaasaa qaadan jiray xataa ya'tiyanaa biqurbaanin ta'kuluhu nnaar waxaa la ogaaday in gabadhaasi lala doonayo ninkaasi ama wiilkaasi haabiil lala doonayo culimmada qaarkood waxay leeyihiin sida ibn cabbaas saciid ibnu jubayr uu ka warinayo wankaa uu la baxay uu sadaqaystay haabiil waa wanka marka dambe la soo dejinayo oo nebi ibraahim calayhi salaam wiilkiisa ismaaciil marka uu doonayo in maaragtaaye uu ku furto waa wanka loo soo dejinayo ee samada laga soo dejinayo wankaas laakiin sadaqadiisii dabkii baa yimid wankii waa la qaatay wuu waayey arrintii nebi aadam baa loola yimid calayhi salaam nebi aadam wuu sheegay wuu xukumay gabadhaasi waxaa guursanaya wiilka haabiil baa guursanaya wuu xaasiday wuxuu ka xumaaday in sadaqadii laga aqbalay inuu gabadhii walaashii ahayd uu guursanayo laabtiisa waxaa buuxiyey cadho iyo xaasidnimo iyo xiqdi iyo xumaan ayaa laabtiisa buuxisay qaabiil uu walaalkii haabiil uu u qabo waxa uu ku yidhi la aqtulannak waan ku dili oo waan ku dili naftan kaaga qaadi waxa uu yidhi innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin ilaahay wuxuu ka aqbalaa sadaqadda iyo qurbaanka war dadkii alla ka cabsado muu ilaahay ka aqbalaa maxaan sameeyey dembi oon galay ood igu dili walaal haddaad qacanta ii soo taagtid oo doontid inaad i dishid anuu qacan kuu qaadi maayo ku dili maayo walaalkay baa tahay isku hooyo iyo isku aabbo ayaanu nahay marna ku dili maayo laakiin adigu haddii aad dishid ogow dembigaygana waad qaadi naartana waad geli sidaasi uu ku celceliyey waxayna culummadu ay leeyihiin cabdillaahi ibni camr laga soo warinayaa kan haabiilka ee la dilayo ayaaba ka xoog weynaa qaabiilka laakiin iimaankiisaa qabanaya walaaltinimada iyo xushmaynta ayaa keentay inuuna qacanta u qaadin walaalkii haba la dila isaga waxaa dhacay maalin maalimaha ka mida haabiil adhigiisii uu eegayey ayuu ku habsaamay wakhti dambe ayay noqotay nebi aadam calayhi salaam ayaa qaabiil ku yidhi war walaalkaa ma hayo walaalkaa doon raadi xaggii uu joogo ka soo kaxee kadib walaalkii buu arkay uu raadiyey uu soo helay
waxa uu ku yidhi haddaan ku dili waayo waad arki doontaa waxa uu ku yidhi war walaal maxaad ii dili innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin ilaahay wuxuu ka aqbalaa sadaqada iyo qurbaanka kuwa ilaahay ka cabsada ilaahay u noqo oo toobad keeno oo taqi noqo ilaahay uu ka aqbaliye may buu yidhi waxay yidhaahdaan culummadu kadibna waxa uu qaaday bir ayuu qaaday birtiibuu ku dhuftay isla markiiba wuu dhintay madaxuu ku dhuftay culummada qaarkood waxa ay leeyihiin may wuu ciijiyey bahal xadhiguu ku qabtay xoog buu u qabtay sidaasuu ku dhintay culummada qaarkood waxa ay leeyihiin may wuu yaro seexdo geed hoostiisa isaga oo jiifa ayuu dhagax weyn qaaday madaxa ayuu ku kala jebiyey siday doonto ha noqoto wuu dilay walaalkii naftuu kaga qaaday waa dilkii ugu horeeyey ee dhulkan ka dhaca qof dila isaga ugu horeeyey dhiiggaasi dhulka ku dhacay waa dhiiggii ugu horeeyey ee qof bani aadama oo la dilo kaasaa ugu horeeyey nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam lama dilo qof dulmi loo dilo ilaa haddii la dilo ina nebi aadam qaabiil inba ku yeeshaa dembigaas liannahu wuxuu ahaa qofkii jideeyey qofkii waddadaa furay in la isdilo qofkii jideeyey ayuu ahaa dembiba ku yeeshaa adduunka maanta waxaa dad la laynayo waxa malaayiin la laynayo waxa gaajo lagu dilayo waxa xabsi ku dhimanaya waxay diyaaraduhu ay rushaynayaan dadkaas oo dhan dembiba ku yeelanaya wuu wareeray marka walaalkii buu dilay wuu khasaaray wuu hoogay dhibaata u timid meydkii baa u yaala tunkuu saartay wuu la warwareegay waxa uu sameeyuu garan waayey isagaa ugu horeeya waa dilkii ugu horeeyey ma garanayo sidee la yeelaa qofka meydka ah maxaa laga yeelaa aasinta ma jirin qof hore loo aasi ma jirin lama oqoon waxaas oo dhan lama oqoon argagax baa ku dhacay wareer baa ku dhacay tunku ku sitaa mar walba tunku ku sitaa wax uu sameeyuu garan laayahay markuu la wareeray ayaa ilaahay waxa uu u soo diray laba tuke qambaar islaynaya qambaar baa tuke ayaa tukihii kala dilay markuu dilay oo nafta kaga qaaday ayuu qaaday god buu qoday kadibna wuu soo jiiday walaalkii tukihii wuu aasay markaasaa waxa uu yidhi si uu u tusiyo si uu walaalkii u aasi lahaa kadibna fartuu dhexda ka qaliinay markaasuu yidhi miyaan garan waayey inta in leeg ilaahay wuxuu u soo diray qambaar tuka u soo diray madow oo la yidhi wakaa micne ma lihid qiimo ma lihid walaalkaaba haddii aad dishay qambaar wax ka baro tuka wax ka baro sidaa walaalkii u aasay walaalkaa u aas qisadaasi cajiibka ah ayuu ilaahay inooga warramayaa nacam nebi aadam calayhi salaam iyo xaawo aad iyo aad bay u murugoodeen isaga naftiisa wuu murugooday walaalkii buu waayey wuu khasaaray adduun iyo aakhiro jannadii buu waayey dembi badan ayuu qaatay gef badan ayuu galay dhibaato badan ayaa ninkii soo food saartay ilaahay wuxuu inooga warramayaa qisadaas ilaahay waxa uu yidhi watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq nebi allow uga warran labadii wiil ee ina nebi aadan uga warran baa la yidhi si xaqa id qarabaa qurbaanan markay qurbaan iyo sadaqad ay ilaahay ugu dhowaadeen oo fatuqubila min axadihima midkood baa laga aqbalay walam yutaqabbal min alaakhar kii kale lagama aqbalin qaala waxa uu yidhi
كي أن لقى أقبل لأقتلنك وانكدلي أو وانكدلي قال وحأو يري كي لقى أقبلي إنما يتقبل الله من المتقين إلهي وحك أقبل الصدقة إيا قربانك كو إلهي كعبصدا ذنب محان قال أود يقدلي لئن بسطت إلي يدك haddaad qacanta ii soo fidhiisid si aad iigu dishid litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayk anu qacanta kuu qaadi maayo si aan liaqtulak si aan kuu dilo maxaa yeelay innii akhaafu allaha raba alcaalamiin anu ilaaha weyn ee rabbiga caalamka oo dhan ayaan ka cabsanaya haddaan doono waan ku dili lahaa waan kaa xoog weynahay waan ku dili karaya laakiin rabbi baan ka cabsanayaa طعن كو قادي مايو هذا دون تدينا دي دشيد او دي دشيد اني اريد ان تبوء باثمي واثمك ذنبي غابا واد قادن كدبنا فتكون من اصحاب النار ضدك النار تلقلينيو ايات كمن نقن وذلك جزاء الظالمين ضدك الظالمين تأبى المرسود والصدام إلهي وحوليه فطوعت له نفسه قتل أخيه نفتيسي وحي أقرحسي نفتو شيطانت نفتو حمام بدأت أويا دا فطوعت له نفسه نفتيسي وحي أقرحسي وناتسي قتل أخيه دلكي ولالكي إن ولالكي أدلو أي نفت أقرحسي فقتله أدلي فأصبح وحا النقضي من الخاسرين كو خساري أيو النقضي كمن نقضي سوق أو وريرسن أيو إلهي فبعث الله إلهي وحو أصو ساري غرابا تك أيو إلهي أصو ساري يبحث في الأرض الله ذو قدر ليريه سيؤتسو كيف يواري سدو أستري لها سوءة أخيه عورضا إيعابت ولالكي qofku meydku jirkiisa oo dhan marka uu dhinto wuxuu noqonayaa cawro ayuu noqonayaa xataa wejigiisu intaa yaree la dhunkanayo mooyaane gebigiisu qofku marka uu dhinto cawro ayuu noqonayaa maxaa yeelay iskama hagaajin karayo wax yar ma tasarufi karayo sida awgeed qofka in la wala qariyo weeyaan xataa marka qabriga la geliyo sida fiican ee ajarka badan waa in jirkiisa oo dhan la qariyo oo sida loo dhigo ilaahay marka tukahaas u soo diray liyuriyahu si uu tuso kayfa yuwari siduu u asturi lahaa u qarin lahaa u xabaali lahaa saw'ata akhiihi cawrada iyo ceebta walaalkii qaala waxa uu yidhi يا ويلتا هوغيغا أعجزت ما وحا أنكري ويا أن أكون إنا نقضى مثل هذا الغراب قنبار كان أوكالي تكهن أوكالي ما سمين كري ويا فأواري سوءة أخي أن عبتا ولالك إنا قريو بيان كري ويا فأصبح وحا النقضي من النادمين كو مرقودا أيو النقضي كما مرقونا يا ولالك محدد الشيء توبي نقول لهي laakiin wuxuu ka murugaysan yahay dhibtaasi inuu garan waayey siduu wax u aasi lahaa ayuu ka murugaysan yahay axibbatii fillaah waxaan ka faa'iidaysanaynaa qisadaasi cajiibka ah dilku waa jariimo aad iyo aad u foolxun waa min ashnaci aljaraa'im waa waxyaalaha jaraa'imta ugu khatarsan waxay ka khatarsan tahay kacbada ilaahay ee lagu dawaafo oo la dumiyo iyo ka xun tahay adduunka gebigiisa oo zuula ayay ka xun tahay dilku ka xun yahay axibbatii fillaah sida awgeed nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inooga digay wax walba oo keenaya dil ayuu inooga digay xataa nebigu waxa uu yidhi لا يشيرن أحدكم على أخيه بالسلاح متكين أيو ولالكي هو بكفيق أما سيفتا أما ورنك أما بسكولد أما قرقة أيونا كفيق بالنبي قولي
فإنه لا يدري مؤغ قفك لعل الشيطان وحلقيا بالشيطانك ينزق في يده إنه قعنتي سأكسيب أيا لقيابا فيقع في حفرة من النار وكدبنا قد نارتا وكدعه رواه البخاري نبي وحكلو يري عليه الصلاة والسلام من أشار إلى أخيه قفك كفيق قفك ولالك بحديدة بالكفيقة فإن الملائكة تلعنه ملائكة أيان عضليسة أيو لنبي عليه الصلاة والسلام تاسي أيان كفائدي سنينا وحكلهم كفائدي سنينا إن بدعده dadka oo wado aan islaamku jideyn loo jideeyo dambiga ay leedahay ninkaasi waxa uu jideeyay dilka ilaa yawmiddin qofkii qof dilaba dambi buu ku leeyahay bid'a xun haddaad ummadda u jideysay oo nabi maxamed la iimaan oo diinta aad ku soo beerisay adigu qof walba oo bidcada sameeya adna dambi ayaad ku leedahay ilaa maalinka qiyaamaha tasaddaxaad oo waxaan ka faa'iideysanaynaa حسدك إيا حمانتيس حسدك وكا لبدا ولا لا أكل الدلي وكا دباتدا كاني وكا قفك قلبك سؤولينيا جركي سؤولينيا ولا حيهي ولا توسيا ولا سيحانيا والبهارسيا هي قفك كانوا حبك أما أوجا النواد عنيسا حاسدني ما أوجد حاسدني مدو ووحا فوشحن وحكالون كفا إيدي سنهنا أحبتي في الله نفط حمانتي قفك أمرتا إلهي باري فطوعت له نفسه قتل أخيه نفتي سيوحي أقر حسي ولالكي سيدو أدل لها إذن قفك إنو إسكا إلاليو إنو نفتي سيوحي أقر حسو حمانت أقر حسو إنو إسكا إلاليو وحكالون كفهمينا أحبتي في الله قفك وناكسن والله غيابا إن أولادي سوء كالدوانات نبي آدم نبي إلهي أيها هدنا ويلكا قاتلك فاشح لقروب أهل النار كأيو دلائي ويلكا وناكسن خير كبضن نبي نوح عليه السلام ويلكيسي كافر أيها إن قفك وناكسن إلهي لبضا بكر الانكارها إن لقد ذا تربية أولاد أي اللو باهية وحكالون كفائدي سننا قصداسي إنما يتقبل الله من المتقين إلهي وحو خيرك إيا الدعاء إيا دواشها إيا كأقبلا قربانك إيا الصدقة كو إلهي كأبصدا سيدا أوجد رجي هوري وحا أورنشينا سيدا على قصوري عامر بن عبد الله ما كان مشهد أتمد وأوي وحلقولي محادو أويسا سوديجي خير كاسميني سوديجي كتبتا سوديجي دين تدتك وديجي سوديجي مركاسا وحا ويري والله ما قرن إلهي وحور إنما يتقبل الله من المتقين إلهي وحا كأقبلا دتك ووناكسن ميان كمد أهي كواسي إلهي إيجا أقبلي مسي كمد مئيه هدان أوجا هاي بمدك لها إنه إلهي إيجا أقبلي سجود قراطة وانفرحي لها maxaa yeelay waxaan garan lahaa inaan muttaqiinta ilaahay ka cabsaday inaan ka mid ahay waxa kaloon ka fahmaynaa axibatii fillah qisadaasi in ilaahay loogu dhowaado acmaasha wanaagsan qurbaanka iyo sadaqada iyo waxaasi inay fiican tahay waliba qofku markuu ilaahay ugu dhowaado haddana wuxuu ilaahay u baryayaa inuu ilaahay u ka aqbalo ilaahay waxa uu yidhi yu'tuuna maa ataw waxay bixiyaan maa aatow wixii ay helaan bay bixiyaan buu ilaahay waxbay ka bixiyaan wa quluubuhum wajila quluubtooduna way cabsanaysaa wixii ay helaan ayay wax ka bixiyaan oo sadaqad ayay ka bixiyaan iyo khayrka ayay dadka ugu anfacaan waliba wa quluubuhum wajila quluubtooduna way cabsanaysaa waxay ka cabsanayaan in laga aqbali waayo ayay ka cabsanayaan axibatii fillah قصصك قرآنك فوائد بدن أيان كلا صباحنا وإنه قصد حكت إن شاء الله تعالى نسعد عنه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mm-hmm.